مالك لو اول حرحره يا مان سيفتي بحال حرحره يا مان مالو بعضو بمد واحد حرحره سيفتي سيفتي مشى يعني مالو بمد واحد او هي دوك يا عبد الاعلان طب خلها يا الله الكاس وحا وي فراش او بحر بدو فراش نتي وحا وي فراش مشى وحا وي نفس بحر فراش غالي هاي هاي سنه حلويات سيري قصوني سيري الحمد لله الهي يعني معانا سيري waxaan isaga dabaalanaynaa dalxiis damaashaad caajiska ma taqaan maalin sabti maalintaan bari tahay si adoo marka caajiska mid aan qabin aad shaqada u aadid waxaan maanta ku caajis bixinaynaa ama aan ku nasanaynaa xeebta magaalada garaac alxamdulillaah ilaah baan siiyay ilaah uu mahadiyay oo qalaa in aan u siiyay ilaah keenay dalkeenna waxaan leenahay inta aan haysanna ilaahay nabad barwaaqo iyo bashbash ha siiyo dabaal damaashaad Kinna badi buuda samalla u bari ista ancha ayr kabe badagara adina ge